أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا سامي صلي. بسم الله الرحمن الرحيم. وحن نصيب درعة وما أنت عنك مالين آدي آدم مذوقة. وحن حسوس تمر كان سدا يسكسو تاجي مال ميه إن أي ماشنو أي سو ونكسنو شقيني سي إن ديارة ده مر كان يو أنت عنو وشقيني أي aan ku soo degi jirnay sida wanaagsan ee la noo qaabili jiray ee la noo soo dhaweyn jiray dadka farabadan ee halka socon jiray inta shaqaale ee ka shaqeyn jirtay wixii shandada qaadayay iyo dadkii passportada qaadayay iyo talaaduntii wixii oo dhan baa ii sawirmay waan yaabanahay waan fajacsanahay war ma wax sidana u dambeysay airportkii Cerigaabo wax weyn waa mid mucjiso ah tii xumuulka iman jirtay tii alaabta Abu Dhabi ka keenaysay سعودية كيكينيسي دادك حاجك كيكينيسي حايا دها موش بيهان سي حايا دو جوغي جيران you can't imagine انتي يرايد اي كلمية اي حكم كهيستينا دو وادار كيساية وحي نقوطي عينكا وحويان مد آدي آدي آد النصيب در آدي آد باو الله اوغا مرقودي ووح لغا اويو ووح لغا حمادة ووح لغا محايد مرقودو aad baan uga xumeeyay waxaan ka tacsiyeynayaa in tacsi u diraya reer Cerigaabo reer Sanaag oo airport code uu aan ka noqday laakiin ma aha just airport kan in oo kaliya Sanaag so Somaliland sida u dhantahay airportyadoodii oo dhan way dayacan tahay tii burcaan in aan soo aragnay in maalintii dhaweyd markaa aanu samxay iyada laftarkeeda iyadoo shaqeynaysa bal aanu xasuusanahay aniga oo aan wadanka qariib ku ahaa oo aan joogin oo na deganaan baaban garanaya dadkii ku dhashayna hadalkeeda batuur waxa weeyaan waa la bixiyay lacagtii burco ta iga sii fajacisay waxa weeyaan maalintii la bixinayay lacagta Hargeysa airportkeeda iyo tii maxaa ahayd Berbera airportkeeda tii bra saddexdaasba airport lacagtoodii waa la bixiyay haddana wax loo qabtay ma jirto Berberana waa tii adawgeedana sidaa lagu wareejiyay maxaa ahayd aan imi kala yaabanahay waxa jirta tii burco inta deyr lagu soo wareejiyay dadna cidladii lagaga dhaqaaqay ta Sanaag waxay kaga sii darantahay ay kaga sii nasiib darantahay iyada deerna laguma soo wareejin waxba laguma soo wareejiyay ee waxaa loogu soo daayayna caligana lagu xareeyo dad doofaaraduna wad arkaysaan ay halkaa ku baqtiyaan aad iyo aad baan uga xunnahay in gobolka Sanaag waa gobol aad iyo aad u qurux badan waxay u dhigantaa Switzerland waayo buuraha ay leedahay Sanaag waxa weyn kuwa Switzerland leeyihiin ma kuwaasaynu maanta ka faa'iidaysan kari weynayn dalxiis u samayn kari weynayn dadkii u dhashay ay soo gaari kari waayeen aad iyo aad baan uga xumahay waa wax ay kulmiya ay ka xumaadaan ay ka murugoodaan waa wax ay isku ciilkaambiyaan haddii ay naf leeyihiin haddii ay in yarna dhiig u leeyihiin hadday dadkooda u dhiidhiyayaan hadday dadkooda ay u naxayaan ama ay in yar u maxahaydiin ay u damqanayaan sidaasoo kale may ku eegeen gobolka dhan ee maxahayd ah umal hooyo Somaliland waa meesha aynu ka soo tafaariqanay waa meesha ay ummadii oo dhami ay ku aasan tahay de waan ka xumahay reer maxahayd kulmiya balaha mabaydin soo siyaaranba udub waabay soo siyaarin jirtay oo de meelahaas ay soo siyaarin jirtay idinku xitaa siyaaradina waad ka baqayshaan aad iyo aad baan uga xumahay dahadaad imanaysaan waa too late weeyana laakiin de bal iska kaalay ahaatan waxaanan anagu ku ballan qaadayna oo deg maxaa ahayd musharax ku xigeenkiina uu maanta uu markhaati ka yahay gudoomiyuhuna maxaa ahayd oo musharax ayagaa uu isaguna ballan qaadi doona marka aanu ku fariisno kursiga insha Allah bismillaahi kariim uu ilaahay nagu guuliyo guusha ay nasiiyo waxaanu ballan qaadaynaa inaan airportka Sanaag aan caan ka noqonayn ay ku soo noqon doonto quruxdeed iyo bilicdeed iyo wanaageed ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan mar labaad aan soo caga dhigo iyada oo aan xasuusanahay quruxdeedii hore iyo anigoo arki doona quruxdeeda dambe insha Allah.